nti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkan kooban ayaan kaga hadli doono wararkii ugu <laughs> dambeeye wadanka ethoobiya si gaara barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa dowladda ethoobiya oo xaraashaysa shirkadaheeda kadib markii dhaqaalaha wadankaasi uu dhulka galay dagaallo siyaasado isdiidan iyo ismarinwaa ku salaysan isbeddelkii wadankaasi ka dhacay awgi waxaa kaleetoo aan soo qaadan doonaa dowladu si ay arintaasi iyo ya arimo kaleetooo wadankeeda ka jiraba u caddaysa markii ugu horreysay waxa ay si toosa u shaacisay dhaqaalaha wadankeeda iyo burburka dagaalkii waqooyiga wadankaasi ka dhacay uu soo gaarsi waxaa kaleeto oo jira dadaalo xooggan oo wasaarada maaliyaddu sida la sheegay ay wado oo la doonayo in dibu kaabis lagu sameeyo dhaqaalaha wadanka ethoobiya dowladuna ay dadaalo xooggan ku jirto qodobadaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee halkan aad mar walba nagula wadaagtaan waana idinka mahad celinayna aan ku bilowno waanka toobia ilaa labada kun iyo sideed iyo tobankii isbeddelkii ka dhacay dhaqaalaha wadankaasi waxaa saameyn ku yeeshay ismarinwaa iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan lahaa kaasi oo laha sababay in uu dagaal xooggani wadankaasi ka dhaco oo ay isku farabaxsadaan dowladii e, federaalk ahayd iyo qaar kamida dowla deegaanada gaar ahaan dowla deegaanka tigrayga oo dagaal xooggani uu dhex maray iyaga iyo dowladda dagaalkaas iyo weliba dhacdooyin kala duwan oo kasii horreeyey oo dibadbaxyo iyo weliba an ka mid ahaayeen iska horimaadyo kala duwan oo deegaanka orumada iyo meelo kala duwan ka dhacay waxay arimahaasi sababeen in dhaqaalaha wadanku uu hoos u dhaco waxaa kaleeto oo jiray kadib dagaalka waqooyiga ka dhacay in cunaqabateyno wadamada caalamku ay saareen dowlada ithoobiya ay weyday dhaqaalo fara badan oo ay heli jirtay oo ay wadamada caalamka ka heli jirtay dhaqaalahaas lagu kabi jiray iyo ithoobiya oo sanadihii lasoo dhaafay sida ay dad badani qabeen kamid ahayd wadamada dhaqaalahoodu u soo korayo dhammaan arimahaas waxaa u dhameeyey dagaalkii waqooyiga wadankaasi ka dhacay inta aynaan dagaalka waqooyiga u gaarin dowladdu waxay samaysay iskudayo kala duwan oo ay ku kabayso dhaqaalahaas waxaana kamid ahaa in laysku dayo in la sameeyo outpot ama dhoofin fara badan oo gudaha wadanka ka baxda waxaana meelo kala duwan laga dhoofiyey waxyaabaha ay caanka ku yihiin ethoobiyaanku oo ay kamid yihiin qamadinka ubaxyo iyo sidoo kaleeto ee geedaha laga sameeyo asina lo loo yaqaano canjee etobian o iyana meelo kaladua dhooiwaxyaabahaasi oo dhan ee dowlada etoobia ay dhoofinsa waay ku doonaysay in dhaqaalaha wadanka sbad logu same wadan daqaalihiisu marka uu burburo sida dhaqaalyaanada iyo hubrada dunidu ay isku raacsan yiii waa gu hore wain wadankaas wabadan dhoofiyo acag baano diata aal dhoofi ugato taasina ay kaabis unoqoto gudaha bangiadii iyo dhaqaalihii waddanka ee gudihiisa arrintaas mar kala duwan buu ra-isal wasaaruhu waxyaabaha ay aadka u dhoofinayeen bunka ayaa ka mid ahaa oo iyadana ay caan ku tahay ethoobia waxyaabaha ugu badan ee dhoofinaysa buu ka mid aha dhoofintaas iyada oo meel fiican ay u marayso ayaa waxaa dhacday in dagaalkii waqooyiga ka dhacay abiy axmed iyo reer galbeedku ay isku maandhaafaan taasina ay keento in meelo badan laga joojiyey dhaqaalihii wadanka ee gaarayay ama baxayey la joojiye waxaa kaleto oo kasii horeeyo iyadana caqabada weyn noqday xanuunkii covid ninetn oo aad la wada socotaan dunidu halka ay e gaartay iyo dhibaatada u dunida u keenay wadamadii dhaqaalaha lahaabaa jabae wadan dhaqaalihiisu soo korayo siyaasado is-diidan iyo ismaandhaaf uu ka jiro dagaall ay gudihiisa ka socdaan oo ay kasii dartay xaaladii mar kaleto laakiin waddanka ethoobiya xilligaas waxaa aada u caawiyey oo la sheegay in u waddanka kaalin weyn ay uga soo baxeen shirkadda diyaaradaha ee ethopian airlys waxay samayn jireen duulimaadyo ay qaadi jireen alaabaha oo kan kaargooga loo yaqaano iyo dadka labadaba waxayna ahaayeen kuwa africa markii la fiiriyo ama qaaradda africa marki la fiiriyo nimanka keli ah ee aan marnana sanin fursadaasna helay in ay si weyn dunida dhan uga shaqeeyaan oo weliba qaaradda ay ka shaqeyn jireen alaabta kala qaadi jireen sidoo kaletana dadka ay qaadi jireen intii isu socodkaas ama xiliga covid nineteen dowladu sidaad la wada socoteen marar kala duwan halkana waan ku baahine waxay shaacisay in dhaqaalaheeda ama lacagta uga soo xarootay diyaaradaheeda ay aad u badan tahay waxayna sheegtay mar kamid ahayd waqtiyadii dhaqaalaha diyaaradu ay soo xaraysay la shaacinay waliba xiligi covid nnetn kgu daraa dhaqaalihii abid ugu badnaa inay sameeyeen xiligaas isaga intaas markii ay dhacday oo waddanku uu ku jiro marxalad isku dhaf aha oo dhinacna aan u soconin baa waxaa dhacday in qeyb ka mid ah shirkadahan isgaarsiinta in la iibiyo oo saamiye la gado shirkad safari come la yidhaahdo oo qaaradda africa wadamo dhowra ka jirta oo tusaale ahaan wadanka ethoobia dariskale e kenya oo kaleeta ka jirta ayaa aya ka mid ahayd shirkadaha saamiga laga gaday arimahaas adda tusaalahaan safaricom oo kaleeto sanad bay jiraan sanadkaay jiraan waay sheegee dhaqaale aada u badan ethoobia ka sameeyeen laakiin dowladu saami ayay ku yeelatay saamigaas iyo waxyaabahaasna dhaqaalihii in bal qayb lagu kabo oo lacagtan faraha badan wax lagu yareeyo ayay dowladu iyadana isku dayday wayna u shaqaysay sida ay qabaan qaar ka mida na dhaqaalyahanadu waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirtay in marka la fiiriyo isla shirkadan ama shirkadaha isgaarsiinta ay dowladu beecisay saamiye kaleeto oo la xire tusaalahaan xafiiska warfaafintaee wadanka ethoobiya shalay waxa uu xaqiijiyey in ay doonayaan in shirkad saddexaad oo isgaarhsiin ogolaansho la siiyo oy siin doonaan ogolaanshaha marka la siiyana ay qeyb ka noqon doonto shirkadaha maalgashiga ku sameeyey shirkadda isgaarsiinta ee ethobia waxaa la sheegay ama horay marka la fiiriyo e fasax loo siiyey shirkada safaricomen hadda kasoo sheekeyna oo sanadkii lasoo dhaafay lacag aada u badan ka samaysay gudaha wadanka ethoobia sida ay shaaciyeen muddo koobana dhaqaalo xaddhaaf ah usameeyey gudaha wadanka ethoobiya waxaa kaleeto jirta marka oo kasii iyadana weli taagan dhaqaalaha waddanka ethoobiya inuu weli culays iyo ciriiri xoog badani uu jiro oo xaaladdu ay adag tahay weli dowladduna ay sheegtay in ay waddo iskuday ay ku kabayso dhaqaalahaasi ayna doonayso inay sare ugu qaado laakiin haddana waxaa caqabad ku ahaa soo laalaabashada colaadaha iyo dagaalada meelaha kala duwan ka socda oo ilaa iyo hadda aan sal dhiganin ayaa sabab u ah qodobka kaleete sababta u ah waxa uu yahay dhaqaalihii wadanka inuu farhiisan waayo waxaa jira ismaandhaaf siyaasadeed oo lagu kale aragti duwan yahay ethoobiya waddada ay aadeyso markay marxalad ka soo baxaan oo laysdhaho hadda isbuucyo kabasho ay galayaan waxa ay ethoobiya galaysaa marxalad kaleeto oo waxay noqon doontaa aan la garanayn dagaal bay galeen covid nneteen bay soo mareen dibadbaxyadii iyo iskahorimaadyadii di, di, gormada egaana di, amxaarda dilalki kdhacayiyo shirqooli di, afgembiai iyo alisc miltr ymabamara waxaasoo dhanbay soo mareen kadib hadana waxaa timi dagaalkii waqooyiga qarxay oromia waad e, wada oge wii kadhacay dibadbayadi sida xaaladeedu ahayd colaadaha kaleet ee kokoobana mar walba way socdaan gobolka shaabo oo kaleet dagaal ayaa weli ka taagan jabhada oola dagaal ayay weli wadaa dhan kasta markii la fiiriyo marka ethoobia weli xaalkeedu ma degano saas ay tahay dhibaatada ugu badanee wadanka haysata waa dhaqaale xumada dowladu waxay hada cieen isla salay waay shaaciyeen in khasaaraha ka dhashay wqooyigii dagaawqooyigwaana ethoobia ka dhacay uu gaaray o on i trilion dhaqaalaha wadanka khasaaro intaa leeg inay ethoobia soo gaartay ayay dowladu sheegtay waa runtii lacag aada u badan weeye dhaqaale aada u badan weeye dowladduna ay u jabtay waxa ayna hadda sheegaysaa wasaaradda maaliyaddu culaysyo fara badan inay jiraan laakiin ay doonayaan in ay wax ka bedelaan oo ay wax soo celiyaan ama ay dib ukabasho dhaqaalihii ku sameeyaan wasaaradda maaliyaddu

wain dowlada dhaqaalihii iyo culayskii faraha badnaa uu qayb ahaan uu ka dhaco isusoo wadaduduub dowladu sida iyadu haacisay dhaqaalaheed waxa u jaba ee onont fif trilin ay ku weyday milons maah bilionsmaa waa trilion waxa ku weyday waa dagaalkaas sidaa iyadu shaacisay laakiin caqabado taxano soo ahaa welina aan laga heshiinin horgalla ay u tahay ismaandhaafka siyaasadeed ee weli aan laga heshiinin tan iyo isbeddelkii wadankaasi ka dhacay amaba tan iyo e, dhimashadii malazanaawi intii ka dambeysay xayle marian deslane iyo abiy axmed weli xaalka ethoobia ma aha mid fadhiyo haddana waxaa jiraba cabsi laga qabo inay xasarado hor leh lugaha la gasho